السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكو سوى دوادة برمامج كارك تيد دوينة ساب تيفي وتدوبات كستات كود دوتان تلفيشة كساب داود يال تدوبات كموحين برمامج كارك تيد دوينة ساب تيفي كسو قادلنا سوى دوين تي لوسو ميب مدحوناها الصومالي لان دبا شعبك كود قرن مقالده هرقيسا يان كوي ديننا سيدو أركان سوى دوين تاسي السفر كي مدحويناها رنتي وحبضان باقرسونو مدحوينه هنا رنتي ومدحوينه قلنا نصيب كبضنا سومالي للمدحوين ياشي سومري يعني هذا هو سويدين مدن هو جامية سومالية رنهانتي لما أمين كرام سبب تو أهباهي بعد بدك الريح يسا بين آذن كنا هدي وباهن يهاي قوان مقاذن كرام سومالي لان إلا هاي وحكو أبو استراتيجية باب المندب إلا قناة سويس مديتريليان سيجا إلا يو إنديان أوشنكا أي كانتروشا سومالي دو دباتو وحبا كما فائدو سادواركتها سودوينتي لو سميه مدحوينه سودوينتي لو سميه مدحوينه معنى بدل ما سمينه سو وحا معنى سمينه يا إن أمدن مسير كودا لغا حدلو كرنيشن كا سو سعودا إن لو حادو قد حالو غا حادو وددا و أي مستقبل إيو ودن أي حلان لكن مموغتو إن ودن كاسي سيديسا أي كود حل دونا نيو جرنيشن madaxweynaha safarkan xukuumadda ama shirka hore ka duwan yahay uu sidii madaxweynuhu sidii shacabka reer Soomaaliland wadarka si loo soo dhaweeyay shirkan wuxuu kaga duwanyahay shirarka hore maslaxad badan baa imika geeska Afrika ku xidhan wax badan oo qarsoonaa baa la qeerin kari waayo oo dibadda u soo baxay oo waxay ka mid tahay niirka oo ay ka mid tahay baab al-mandab khaliijka isagu xaaladiisa isbedeshay oo doonaya iyaguna inay istaraatiijiyada ay qabsadaan oo kuwan Yemen iyaguna ku soo duulay jasiiradeenina waa kuwa qaatay suqadara شعب كسومالي لان يا شعب كسومالي ابو يدلمين الى هي هوا فتي طريقه صعده هو جاميه يا سومالي ده ان سلوينتي هورتا مدحوينه لو دبي ميد واجب هيد او شعب واجب كيل هي بغوتين مدحوينه سي لو سلوويا waxay hayd horta si mug lehayd oo balaaran ayaa loo soo dhaweeyay ese laakiin ujeedada meesha ay wada arinta wada hadalayd Soomaalana si waragto meesha danta ugu jirta wada hadalada arimaha wada hadalada marka dib ugu noqdo run ahaantii waxaad moodaysay in meesha khiyaamo ku jirtaa aad moodaysay waayo sidii madaxweynuhu markuu soo galay waftiga markuu qudbad madaxweyne Muuse Biix jeediyay kii Soomaaliya u jawaabay madaxweynaha maxaan ku jiraa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu sheegay in wada hadalada heshiisyadii ay galeen ay ku jirto qodob oranaya inaan saxaafadda waxba isku marin madaxweyne Muuse Biix saxaafadda ku hadlay marka madaxweyne Muuse Biix saxaafadda ujeedada ugu hadlay waxaad moodaysay inuu diidmo uu ku diiday heshiiska amba rajo aanu ka damacsanayn ayaad moodaysay maadaama heshiis meesha yaalay marka run ahaantii heshiiska marna waxa la waa waxaan ku heshiinay oo heshiis baan ku soo baxnay marna waxa kala hadlayaan oo labo kuwa iyagu isku jawaabay gudidii wada hadlis hadda ma garad marka aanu arintaas waxaan u arkaa in arin dawladda shisheeyay ay daneynayeen in baan arkaa marka madaxweynuhu wuxuu sidii shacabka reer Soomaaliya shacabka wuxuu sidii baad ma garanayo shacabka wax laalin wuxuu sidii u sheegay ma jirto waxa laali wax kale oo meesha yaalo uu jiray waxaas aan niga soo qaaday nimankaas waxaas ay noo hayaan ma jirto gudiyaas ku noqnoqon in baan adigu nolo keenay adu waxaan u arkaa waxaan rajadadu wax rajo ka soo jeeda aan jirin baan u arkaa aragtahan een shirka meesha lagu wada hadlay Jabuuti horta dhawanta intee inaan gaarin hadda horta shirka horta kelmad ka dhahdo anigu waxaan u arkay shirka horta aqooniyo jahiliyad baan murmay aqooniyo jahiliyad baan murmay dadna aqoonta baa garashay marka shacabku waxay soo dhaweeyeen aqoonti garashay waayo shirka markaan aqooniyo jahiliyad leeyahay qaabkii loo wada hadlay in kooda dhirigsaneyn Soomaaliland waxa ku yar hadashay aqoon bay ku yar hadashay iyo iyadu wax seetay meesha la tagtay laakiin aqalkii muqdisho inuu koogay inuu qolada xamar la timiyo waa maamul gobolad yaroo bahashii kamid uu meedig moodayeen moogtay laakiin waxay imika ogaadeen in Soomaaliland horta dowlad tahay soo dhaweynta madaxweynaha sir yar ba ku laabnayd sir yar dictatorship ka mid ah ayaan anagu ku aragnay soo dhaweynta waa caadi shacabku waxay ku faraxsan yihiin talaabada la qaaday ku faraxsan yihiin shirka ka soo baxday isu soo wada duuduub halka Soomaaliland ku guuleysatay laakiin sirteer dictatorka ku jirtay waxa weeye madaxweyne arinta yaro dictator nimaba ka yir muuqatay maanta soo dhaweyntaada qaabkii lagu soo dhaweeyay marka ciidamada loo arko ciidan baa ku horreeyay Saudi laakiin sidii odag yaraa ba halkii kuuriyada qoyi haystay in lamada ku garab yaacay faraha badan leeyahay waxay taas tusinaysaa waa calaamada dictatorka madaxweyne waxaan ku leenahay arinta ka noqo maxay macna u sameynaysaa soo dhaweyntan ama muxuu sameeyay Soomaaliland shacabkeeda madaxweynuhu taas waa wax shacabku waa dhiirigelin
Soomaaliya shirka way soo garash garhilday soo sameeyeen iyo guushay soo dhaliyeen baa lagu soo dhaweeyay waxay macna sameeyneysa in shacabka iyo maamulka isku duubeen oo dadku kalsooni buuxda uu ku qabo maamulka iyo cid hagaysay ee marka hawsha soo qabtay taas oo cadeynaysa in taas ka turjumaysay soo dhaweyntii ballaarnayd ee lixda gobol laga sameeyay ee mudaharaadada lahayd ee hadallada lahayd wuxuu ma turjumaysay isku xidhnaashiyaha dadweynaha iyo xukuumadda soo dhaweyntii madaxweynaha haddana anigu wax ka idhaahdo madaxweynaha soo dhaweyntiisa anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah madaxweynuhu de shirkii uu ka hadlay khudbad fiican oo somaliland qodobadeeda taabanaysa uu ka hadlay hadday tahay human resourceka hadday tahay boolasiga hadday tahay waxyaalo fara badan oo history fara badan u baahan somaliland inay soo bandhigtay xaggii khudbadda madaxweynaha iyo intii la socotayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin anigu waxaan leeyahay insha allahu tacala shirkan wax khayr laga rajaynayaa inkastoo aanu jeclayn shirku inuu guddidii markii la magacaabay un ku ekaado oo marba la leeyahy guddiyo kalaa lasii magacaabay laakiin annagu waxaanu jeclayn shirku inuu guddidaasi qura ku ekaadaayo de waxa weye wixii laysoo dhanayaba ila halkaasi ka cadayde de meesha caalamkuna markhaati nooga ahaatay inaguna halkiin taagnaanaa laakiin marba guddi kalaa lasii magacaabo guddi kalaa lasii magacaabay kole iyaduna waa gacan dhuun ku jirta wax ka soo bixi doona allahu aclam laakiin maalinkaa maanta madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo dowladda maraykanka iyo igad iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya cid alla ciddii ka soo qayb gashay shirkaa isku soo hawshay waa cid danaheennana iyadana wax ka waa cid iyadana arrimaha somalilan iyo soomaaliya danaynaysay insha allahu tacala wax badan ka soo baxa madaxweynuhu safar buloo soo qaatay madaxda soomaaliya waxaan la soo dhaweeyay si ballaaran marka muxuu sidaa ama ay macno u samaynaysaa shacabka somalilan soo dhaweynta madaxweynuhu wallahi horta dee waxay macno u samaynaysaa dee somalilan waad ogeydo in fara badan baa madaxweynayaashii hore iyo dastuuradu la yidhaahdeen wax wada hadalla ayaan lala gelin laakiin waa kuwii furfurmay ee sheekh bashiir iyo xasan ba axmed siilaanyo la kulmay marka kuwii unbaa la socotiinayay madaxweynaha somalilan maanta qura jabuuti kulama kudlinay waa kii haraba shirkii jabuuti etoobiya kula kulmay marka anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah dee dan baa inagaiska keen xidhano de hala wada hadla baa leeyay wadahadalladana de inaan wada hadla dee danteenni baa ku xidhan marka anigu insha allahu tacaala waxaan si fiican baan ugu faraxsanahay dee in arrintaa la halkaa laga jid qaado soo dhaweynta madaxweynaha waxaan u arkaa dee soo dhaweyn fiican oo shicibkiisa mucaarad iyo maxaafidba laga midaysnaa marka waxay idun dee guulihii uu ka soo hooyey dalka jabuuti ee wadahadalkii somalilan iyo jabuuti marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha dee soo dhaweynta xaq uu lahaa waxaanu qiray wixii somalilan laga geystay siiba dowladdii siyaad bare markaanu waxaan odhan lahaa madaxweynaha jerusalem soo dhaweeyay de wuu istaahilaa xaqna wuu lahaa shicib iyo mucaaridna waa laga midaysnaa soo dhaweynta shirkii aan ka dhacay jabuuti haddii aan ka hadlana waxay ahayd guul somalilan soo hoyatay sababtoo ah somalilan shir hore ayaa la qabtay xukuumaddii madaxweyne maxamed axmed maxamed siiraayo turkiga iyo london markii laga wada hadlay wax ka soo baxay shirkaas muu jirin qodobo ayaa lagu heshiiyey ay hawadu ka mid ahayd isku socodku haa markaa qodobadaa lagu heshiiyey dowladda soomaaliya may fulin ilaa iyo hadda gaan waxaan u arkaa shirkii maanta waxa weeyaan shirkii uu ka duwanaa kii hore turkiga istanbuul ka dhacay kan jabuutina uu ka duwanaa gaan waxaan odhan lahaa somalilan wadahadalku uu socdaa waynu sugaynaa inaan xaqeenna iyo doodeenna iyo waxa masiirkeennu yahay aan helno welina uu socdaa welina waa layna sugayaa marka waxa weeyaan sidaa madaxweynuhu u wado hawsha waa inuu inta dambena uga maradhaliyaa ayaan leeyahay waxaan markaan waan soo jeedin lahaa shirkan wuxuu ahaa shir ay beesha caalamku u dhow yihiin oo aan shirarkii turkiga ka duwan sababtoo ah shirkan waxaa lagu qabtay jabuuti jabuuti lafteedu waa dal jaarkeenna ah inkastoo ay de jabuuti tahay dal had iyo jeer u ololaya midnimada soomaaliyeed haddana way ka duwan tahay shirkan laakiin waxa weeyaan dadka meesha tegey siiba adna aadan ismaaciil waxay ahaayeen dad qadiyadda somalilan lagu aaminay madaxweyne jamhuuriyadda somalilan hogaaminayey marka aadna lafteedu dood adag adag ayay ka dhibatay shirka marka aadna waxay qayb laxaada oo aan la soo kaabi karayn wadigii arkay wixii maraykanka iyo midooda yurub ku dhacay markaanu waxa odhan lahaa madaxweynaha somalilan shirkaa ka milidhaliya oo sidii ictiraafkan ummadda loogu keeni lahaa waa in jilbaha laysku aasaa soomaaliyana waxay doonaysaa wayn ognahay waxay lanaalahay goggii mayso inaguna waxaan leenaha waan ka go-aynaa marka waxa weeyaan inagu masiirkeenu labaatan sano dambana ha qaatay imika soddon sano in marayna soo maaha tedi yeers bin maanta taaganay marka wakhti kasta aynu u qaadatay waa inaan helna ictiraaf somalilan loo dhan yahay marka waxaan ku hambalyeynayaa siiba xisbiya labada xisbi mucaarid barbar istaagay barbar istaagay madaxweynaha jabuuti somalilan safarkii uu ku tegay jabuuti
يسود وين تي مدحونا لوس ميجي واحد خطبة بيركلينا وان مدح ذي هو كيرين كلا يوم هذا مصبح كتير واه سوقي يين على اعترافه مكاتا مدحونا نو كوه بليننا شعب السمالنا نحلنا هاي مذوبة سين اعترافه لنا معارض محافظ با وحكلوا هالكلام كام بليني يا لما نعيد كستو شركة سواء باب الشيء كان السوق غيب قادتي توبيا تشبوتي يم مريكا كي يمي دقو يورو يمي دقو أفريكا وحن كلوها لكن بدحونا تشبوتي السومالي نسو تشيديني إن اعتراف كالسومالي لان وقت كستاين وقاتي تيال الله دون عريا قيد باللوكرو مقامون كوها بلين يا سودو وينتي لو سمي بدحونا تشبوتي السومالي لده والله هرتا هر سودو ولو سمي لكن يوني كم مصبحان وحن واركا سودو وينتي استمرا هدونا هرتا واحد دي لتحبان كرو وقبتي محمينو أما وسمي ودلو قسلو يهمي تشربع waxaan arkaa inaan inda sadar dalxiis galood ee ilaahay mashaxar dhawaan waxa arkaa dhamaan madaxweynaha inta u baxo in xarshin la isoo dhaweeyay wadaarka soo imka sidii dawladda soo maanjo dhacay dadku tubnaa in la waqti dambo kulay la xabal moodi inuu dad madaxweynuhu in ciitraf wada kan oo kan wallahi noo sir wallahi shir waxa shir madalaysa sa taas muwaarna laakiin inda dulu geemaha moqti laakiin وحروب هاي إنه عد إن حنا مصير خوته أرتها لما حقير كرادة طويتة مرو هذا يوم سمع اسمه حنا غرق وحلي لكن وح صح من حنو إن وده ما أنت شركة صبح مجرو حلا وها الله إن دقايق أنا سوق سوق واحد جد شرم سدو وسير صلب شجعي وح كصب حمجرو وح عن هالكن كشجع يا ونادي يا سود وين يا سود وين تي لو سمي من حوينه أنت أسوق فوان وسنقان يوم معارض هاي ونمر بتشرب أنا كي يقو ما أنت محافظ نقضي أو قد بدي من حوينه way baabeeysey mucaaradkii reer Soomaaliland maanta Soomaaliland waa hal qura waxa weeyaan madaxweynaha ee Soomaaliland waxay gaareen wixii ay doonayeen ay muddo dheer ku hameeyeen bay gaareen halka guul weyn ba soo heeytay waxa soo jeedinaya kale maalinta dambe la noqonayo guulahaas oo kale in la soo hooyo qodobada la tagay waxaan u soo jeedin lahaa si fariinta aan u gudbiyo maanta halka uga faa'iideysto in nimanka la yiraa warqadii aan ku midownay keena in la yiraa waxa weeyaan Soomaaliland masir waxay qaadatay aftibay qaadatay oo 790 saas ku codsay waxaanu imkara beesha caalamka codsanayna in Soomaaliland afti kale laga qaado inay midnimo doonayso inay go'aansato doonayso taas ay nimaga ka badanow salaam aleekum raxmatullahi en muxuu madaxweynuhu sidii shacabka Soomaaliland si wanaagsan isu balan loo soo dhaweeyay balse laakiin muxuu sidii shacabka Soomaaliland shacabka Soomaaliland wuxuu u soo jeediyay uu sameeyay dareenkoogu dhaqaajiyay hoggaamiyi waa inuu dareenka dadweynaha dhaqaajiyaa qudbadii madaxweynuhu waxay noqotay mid mucaaradkii baabiso dareenka dadweynaha dhaqaajisa oo muhaafid iyo muhaafid iyaguna waxay noqdeen niman laga badiyay oo doodi ku fashilmay oo Soomaaliland aan mar labaad soo hor dhigan kareen ay noqdeen soo dhaweyntii madaxweynaha loo sameeyay aad iyo aad soo dhaweynna waana mid aan suganin muddo dheer oo haydeen qaranka Soomaaliland guul wana soo dhaweynna roosii dambeysa madaxweynuhu shacabka Soomaaliland madama arkay si balan soo dhigir cali madaxweynuhu kale u jeedada hadafaynu suganayo beesha ayan shirar beesha caalamka ay ka wayayeen markaati ahayd oo aynu suganayno nawilanay ayuu qodobada dheer ka jeediyay qodobada saaran ku qoraysanahay taas aanu aragnay in qaranka xut tahay oo madrasa Soomaaliland oo muddo badan nawilasi rajo daawad yal waxaan intaas ku soo afmeereynaa todobaadkan barnaamijkeena aragtida dadweynaha saab tifoid ka yimaray magaalada Hargeysa PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank hadaba la soo dag app PC